xusid mudan ardayda kalete ah kala wajin aad u wanaagsan mar labaad. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa dee kolay arday waa nahay maasha allah, sidoo kale waxaan nahay maxaaye ardayda caafimaadka oo ah wax ka muhiimsan ardayda kalete. Sababta aan leeyahay way ka muhiimsan yihiin waxaa weeyaan wax necessary ama lagama maarmaan ayaa lagu aaminayaa oo ah in qof biniaadan nafsidiisa lagu aamino. In muxuu ahaayay maanta qof aad u xanuunsanaya lagu keeno oo lagu dhaho adiga go-aan ka gaar, inkastoo uu kaagasaya dhakhtarka, haddana markii kow dhakhtarkii lasoo galo nursingkii waa wax muhiim ah, waa qofki qofkii la tacaalay horantii soo kaxaynaya. Waxyaaba badan oo aad ogtihiin dee kolay cusbitaalo waa tagtaane muxuu ahaayay u qabta dhakhtarku nursingku waxaa inta badan ay ka shaqo badan yihiin amba muxuu ahaayay marka isbitaalka la joogo ay ka activity badan yihiin dhakhaatiirta, muxuu ahaayay laboratoriga amba qeybaha kaleeto ee dhakhtarka ka tirsan. Waayo muxuu ahaayay waxaa hadda kasoo qaado kaleeto markii patient lasoo geliyo isbitaalka wax badan oo nursing ka shaqa ah u saara mafahanteen. Qofa maanta aad arkaysa isbitaalkii muxuu ahaayay operation baa sameynaya ama qaliin baa sameynaya, waad aragtay shaqadee noo taala markaa nursing ahay. Waad arkaysaani waxaa laga yaabaa caawdhan inaad soo jeedid, markaa waxaa lagaa rabaa haddaa arday nahay nursing ah inaanaynu isdhigan. Waxa aan u jeedna amba waxa aan yacni aan filanayno wax ka badan, mas-uuliyad ka badan baana saaran, mas-uuliyad ka badan baana loo dhiibayaa oo muxuu ahaayaa in nalagu aamino qofka patientiga ahaa. Oo waxaa laga yaabaa caawdhan inaad soo jeedid adigu muxuu ahaayaa qofka xaaladiisa aada socotid markasta observation aad soo samaysa amba soo fiirisid waxaa qofkaas ka dhiman, qofka caafimaadkiis meeshuu maraya aad soo aragtid. Marka mas-uuliyadda aan muxuu ahaayaa islaanaha wax ka badan ayaana saaran maasha allah, mas-uuliyad badan inaad issaartaani meelo badan oo muxuu ahaayay caafimaad ah amba muxuu ahaaya aad ka faa'iidaysataani si ay aqoontaada aa usii kabtid oo muxuu ahaayay waxa aad muxuu ahaaya hadda taqaani ka badan aa usii baratid. Waxaa lagaa rabaa practicalkaaga experience adoo aan u fiirin ee faa'iido kaleeto. Waxaa lagaa rabaa markaa tahay qof nursing ama qof caafimaada markaa tahay waxa muxuu ahaayay adiga aa faa'iidaysid wax ka badan in qof adiga lagaa faa'iida lagaa rabaa mugta adiga faa'iido ka badan inta muxuu ahaaya aad lagaa doonayo inaad aad muxuu ahaaya adiga aa keentid baa lagaa rabaa. Ha ku xisaabtamin mushaaraad, ha ku xisaabtamin waxyaabo kaleeto, laakiin inaad adigu aad bixisid juhdi, aad bixisid waqti, aad muxuu ahaaya qof naf kula mid aad badbaadsid ood aad ugu dadaashid baa lagaa rabaa. Marka maasha allah haysanin waa idinku dhihi lahaa waana kasoo baxna mas-uuliyaddeena, waa inaa muxuu ahaayay mas-uuliyaddeena saaran aadan jabaarno weeyaan waxyaaba badan baa lainta doonaya inaa ogaataan weeyaan. Marka maasha allah aad udadaan leeyahay muhiimadda uu dee nursing ku leeyahayna way kasii badan tahay, intaas way ka badan tahay, waxaa moodaysaan way ka badan tahay. Marka aad iyo aad baan idiin dhiirigelinayaa insha allahu tacaala. Maalintaana weyna labiyi tobanka May waa maalin aad weyn, waa maalinta aynu xusinayno halkaas kugu keentay oo iskeen bartay aragoo maxaay jaamacada wada dhigano, laakiin maxaay kala fiirsanahay maxaa im keenaya mataqaanaa dhulkan bandemiga iyo waxyaabo kale oo badan ayaa keeneen ardaydu inay kala fogaadaani. Waa la iska warhayn jiray nursingka oo yacni hadarto mataqaanaa marka aad nurse cusub yimaadaan waa marka baa lagu waa loo tigi jiray waa laga warhan jiray, laakiin waxyaaba badan baa isbedelay sanadkan. Inka waa la socotaani waqtigii baa isbedelay oo waqtigii jaamacadda la dhiganayay baa yaraaday, waqtigiis araga baa yaraaday. Marka maasha allah maanta maadaama maanta aan yacni samaysanay kulankan oo isugu wada nimi oo inta soo arday soo ajiibeen aad baan ugu faraxsanaa, waana idiin hambalyeynayaa dhammaantiina maasha allah. Inkastoo ciidda ay soo socoto haddana maanta ay tahay maalin ramadaan, intaas kadib waxaan idinku hambalyeynayaa international day of nursing 12 May hambalyo hambalyo dhammaan inta ugu garaaske iyo inta shaqaalaha ayagu dhammaantood waa idin hambalyeynayaa. Intaas kadib waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan dhigano xaflad, xafladaasi anagu isla soo garanay dhammaan baajajkadan. Waxaa idiin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ka furan ayaa iga dambeeya inaan khudradeeda ku dheeraado marabo hambalyo hambalyo maanta muskale subxaana wa tacaala. Magacaygu waa Samson Salaam Maxamed, waxaan dhigtaa jaamacadda Fanaandar. Horta maanta aad iyo aad ayay farxad inoogu tahay
انترنت نادي مارتن لو يتم كمي مع مارتن فرحت يا جماعه لما سوكو فكره اروح انت كم بريان يا ما انت اني تهي معلم تاني فرحت ابنك شلو كلا يا عاد بنان در قاد ياد نوصو ما هاي اقوم تاني لا فكان هير كان نوصو ان دير نهر كان نوصو كرتي سير وما هلا يا همبريو ان شلو كلا انا بوحنا عطا او جراجويت بدو ما هاي جامعة ان شاء الله مردو نوصو كما كبير ربنا خلو ان مركا ان مهدس الله يبسو معطي سبحانه وتعالى marka waxaan ka rabaa inaan bulshadeena Soomaaliyeed aan si fiican ugu shaqeyno bulshadeena Soomaaliyeed oo dibanayaasha oo xahay naftooda iyo hanan kala taasan inaan si fiican ugu shaqeyno oo aan si agartaamale aan ugu shaqeyno insha Allah haddii Ilaahay awood la qadaro ee silaad rawaayada uga boganayseen ba markay naartin yani isbitaalada ay joogaan oo ka support shinta farad Ilaahay ma sinin shinta farad horta way kala gaagaabeen way kala dareen نسيت اول ما نسيت وين دي نسيت وصاحبه
هنا في دكتة أنا أصير مدير قلبي ما أصير مدرك لو على International Day of the Nurses 12 May عبالي عبالي نفسي كنت عبالي موضوع التسمى أكثر التسمى جامعة بنات الخاصة الناسي وعن وانت هذا هو فرح صلى يا هون بلينا يا هون International Nursing Day عبالي عبالي قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أني آذن كوبا بلو إسي هوري وحو باي قبي برش يوكي يوكا قبكتي بني آدم كوبا بلو بيسي هوري وحو باي قبي برش يوكيت يوكا قبكتي باقي نوا برش داد دوينة باقي نوا برش داد دوينة إلا باهي آيو لب الله ياي إلا باهي آيو بلاريايه باقي نوا برشدة دوينة باقي نوا برشدة دوينة إلا بهي آيو لبلاريايه إلا بهي آيو لبلاريايه بلانتي نوا بلانتي نوا بلانتي نوا بلانتي نوا بقول كيف بقول بقي وقلن لقبر التمام بلانتي نوا